بسم الله الرحمن الرحيم سيدا أكسونتين مانتو وبيل رمضان وحانا كجرنا تاريخ شان رمضان كي سنة كستان وحادو غاجر تانين لغبا جيركوب كر رمضان كا ها أهاتي بشان رمضان بالبركة سنة ينقطي أورنتي روب بدن أياكا داي ودن كان كينيا ها أهاتو روب كي وحون ودلي إنا مددي رمضان كا لغوطة لغالي جري إن آن قدال ونقنو سو حان بلابي إنا مانتو تاريخ شان تا ديلا رالي كان نغدو كوب كر رمضان كا وحانا فوري دونا كوحد لده هايو wariyalka oo yahay bibe kaptanka sidaad ogsoon tiin ba waxa kale oo jira koox kale tooda ayadana ka socota oo shirika oo yahay nin la dhahay ka tuuso gudoomiyada kooxda een tiimanka way badan yihiin runtii markii laga hadlo waa 18 koox ay gaareen hasa ahaatee lama deeqsi karo kulli sidaan soo fiirina waxay naqatay inaan ka dhigno 10 koox maadaama waqtiga uu yar yahay bishii ramadaan ay si dhamaan rabto soo dadweynaha kulli waxaan ogeysiinaynaa in ay ka soo qayb galaan daawashada ciyaarta kooxaha ciyaarayna waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan ciyaartoy diyaarsan oo akhlaaq leh waa bil barakeysan bil ramadaan ma doonayna buuq iyo dagaal walaalahayna waxaan ku salaamaynaa meel kasta oo joogan muslimka salaanta muslimkayga kooxda wariyalka saa ogsoontiin magac cusub ayay la bixin sanadkan waxaa la dhahaa dafaali hall soo waa ragga hoolka ka shira saa u malaynaya marka waxaan leenahay soo dhawaada alxamdulillah maanta waxaan bilaabaynaa tartankii ramadaanka kooxda wariyasha sanadka shanaad ay ciyaareynaa tartanka ka qayb galeynaa kulankan ugu horeeya maanta ciyaareynaa waxaan rajaynaynaa in aan guul ka gaarno si la mid ah sanadihii hore oo finalka iyo semifinalka aan gaari jirnay 10 koox ayaa sanadkan ka qayb galaysa sida caadaheeda odayaasha ama dhalinyarada cuslaatay ah sida annagoo kale ah marka mar kale waxaa nasiib u yeelanay kooxda wariyasha inay fursad u helaan waa wariyasha Nairobi ku nool ee qurbi joogta ah inay koobkan ka qayb galaan waxaan u rajaynaynaa guul annagoo ku ciyaareyna magaca wariyasha Soomaaliyeed ee gudaha ee dalkan ku nool sidoo kale sanadkan waxaan u mahadcelinaynaa 5 peso oo hoolka aroosyada iyo xafladaha lagu qabtay Valley Hall maalgelinaya ama magaciisana ku ciyaareyno kooxda wariyasha sanad kastana ay maalgeliso 5 peso marka waxaan rajaynaynaa inaan guul ku soo hoyno haddii uu rabbi karaa noqdo wasalaam ay ummada Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim bishan Ramadaan waxaa loogu talagalay xaafad Islii in kaab laga qabto annagoo ka tirsan mar walba ka qayb galno magacaana la dhaho Hashim sanadka horena ku galnay Tawxiid waxaan rajaynaynaa sanadkan sidii hore aan u dadaalno inaan sanadkan u dadaalno waan islaamahay ummada Soomaaliyeed meel walba joogtiin waxaan leeyahay Ramadaan Kariim Allah yow tusnaadnay tubta orodka dheeriyo Kid gacanta turiyo caalam wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tagayni Allah yow tusnaadnay tubta orodka dheeriyo Kid gacanta turiyo caalam wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tagayni
Let's go.